tababarkan oo ay fududeysay hay'adda hinna ayaa waxaa ka faa'iideysanaya ku dhawaad 100 dumar ah waxaana lagu barayaa hanaanka ay u shaqeeyaan xisbiyada siyaasadda dalka iyo shuruucda lagu hago xisbiyada waxaana tababarkan uu socday in muddo ah sida uu sheegay agaasimaha hay'adda hinna Abukar Maxamed Jimcaale maadaama haweenka ay maartay ay ku yar yihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo barnaamijyada maartay maxaa la yiraahdaa waxgalka ah marka sidaas ayaa keentay inaan gabdhaha soo xulno waxa jira marka gabdhihii waxa la siiyay tababar ku saabsan qaabka axsaabta siyaasadda sida ay u shaqeeyaan siyaasadahooda kulli waxa soo dhan la baray 100 gabdhood hay'adda oo dhiirigelinaysa dumarka ay tababarka siinayso ayaa qabatay munaasabad bandhig ah oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka iyo sidoo kale dumarka uu tababarka u socday waxaana lagu soo bandhigay gabdhaha iyo doorka ay ku leeyihiin ka mid noqoshada siyaasadda dalka iyo sidoo kale in dumarka lagu dhiirigeliyo inay door muuqdo oo sinaan iyo cadaalad ku saleysan ay uga dhex muuqdaan hogaaminta iyo talo ku yeelashada hagista bulshada aad baan wax badan ayaan ka fahanay oo dawladda ku saabsan xisbiyo badan baa aragnay iyo waxay qabtaan xisbiyada iyo waxyaabaha ku saleysan iyo madashooda iyo joodooyinkooda dhammaan aragnay awal fikradaha ka qabnay mid ka duwan aragnay ilaa marka barto gudaha oo gasho waji kale ay leedahay aadaan ugu faraxsanahay inaan aad u barto way isleeyihiin waxyaabaheena soo barayhina iyo xisbiyada maanta noo imaada aan la kulanay waxay noo soo bandhigeen way isleeyihiin oo wax farqi u dhaxeeya malaha mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo xisbiyada oo aan gaaro heer wanaagsan ayaan rajeynayaa qaar ka mid ah wakiilada xisbiyada siyaasadda dalka oo bandhiga ka qayb galay ayaa ka hadlay siyaasadooda ku aadan awoodsiinta dumarka iyo doorka ay ka ciyaari doonaan markay timaado matalaada waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen hiigsiyada mustaqbalka iyo siyaasadda ay doonayaan in ay dalka ku maamulaan inaan idaarno adinkoo sidoo kale xisbiyo u hogaaminayo oo xisbiyada aad shalay ku biirteen oo aad xubin ka noqoteen oo aad xil ka qabateen oo mid ka sii sareeya hadba dadaalkaaga ku xiran tahay saala aligeeda waa inaad marka horeba halkan aad ka bilowdaan inaad isxilqaantaan inaad tagtaan xarumaha iyo xafiisyada ay leeyihiin xisbiyada waa muhiim in maxaa la yiraahdaa barnaamijkan hore loo sii wado oo la dhaqaajiyo gabdhaha laftirkoodana ayagana isfahmaan inay yihiin mustaqbalka berito oona door muhiimna ay ka ciyaari karaan horumarinta iyo badbaadinta dalkeena iyo ummadda Soomaaliyeed gabdhahan ayaa isugu jiray aqoon-yahano wax ku bartay gudaha dalka iyo qaar ka mid ah hablaha barakacayaasha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho marka laga soo tago tababarka la siiyayna waxay rajo wanaagsan ka qabaan in siyaasadda dalka laga talageliyo door muuqdan ay ka qaataan geedu socodka iyo hanaanka dawladnimo iyagoo rabitaankooda ku muujiyay riwaayad ay ku soo bandhigeen madasha la isugu yimid dumarku waxay horumar iyo nabad wadanka bay gaarsiin karaan anaga sidaan hore ugu sheegnay haddii aan xilka sanadkan aan baarlamaanku waa in anaga baarlamaanka la sanadkan waan kaaga mahad celinayaa wiilkaasna waa inuu nagu soo laaban nin qabiil ka shaqeynaya marabna anaga nin qaran ka shaqeynaya qof qaran ka shaqeynaya qabna Abdullahi Maxamuud Amin Abdullahi Qorshe warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho